kusoo dhawaada cashirkii labaad ee koorsada Introduction to ICT. Waxaan ku baranaynaa cashirkan dhowr nuuc oo u qaybsamaa kombiyuutarku. Kombiyuutar haddaad ugu jirto inaad gadato suuqa, waxaad badanaa arkaysaa laba nuuc oo kale ah: desktop iyo notebook. Desktop waxaa weeye kombiyuutarka la saaro miiska. Desk waa miis, topna waa korkiisa. Marka magacan wuxuu ka yimid desktopka ahi, kombiyuutarka la saaro miiska korkiisa. Notebook waa kombiyuutar la isku gulaabayo sida buug oo kale. Notebook waxaa la yidhaahdaa buugaagta lagu qorto, xasuusta ama cashirada lagu qaato. Marka sidaad ogtahay, laptopka notebook ayaa magaciisa officialka la yidhaahdaa, magaca saxda ah ee loo yaqaano, wuxuuna isku gulaabmaa sida buug oo kale. Waxaa suurtagala inaad laptopyo badan horey u soo isticmaashay ama aad soo aragtay. Kombiyuutarada say u badan yihiin dhammaantood waxay qabtaan isku shaqo, isku siina way u qabtaan. Waxa ay ku kala duwan yihiin notebooka iyo desktopka waa sida loo diyaariyey. Kombiyuutarka configuration waxa layiraa ayaa lagu sameeyaa, sida loo diyaariyey iyo sida ay u shaqaynayaan ayay ku kala duwan yihiin. Kombiyuutarka desktop PC-ga ah waxa waaye waa kombiyuutarka badanaa dadku ay u badan yihiin inay isticmaalaan. Kombiyuutarka desktopka waxaa loo sameeyey in la dhigo hal meel ouna ahaado mid halkaa fadhiya ee aan dhaqdhaqaaqin. Kombiyuutarada desktopka badanaa waxay ku yimaadaan keyboard iyo mouse, kuwaasoo loogu talagalay in midna wax lagu qoro, midna screen-ka lagu dhaqdhaqaajiyo sidaad u baahan tahay, meeshii aad u baahan tahay inaad tagto, sida inaad website furato, inaad dokument furto. Sida halkaa uga jeedo, kombiyuutarkan waxaan soo qaadan cashirkii hore in meeshaan la yidhaahdo system unit, qaybtana la yidhaahdo monitor ama shaashad, qaybtana ay tahay keyboardka wax lagu qorayay, qaybtana ay tahay lambaradii keyboardka. Waan qaadan doonaa waxa laga wado lambaradaas iyo mouse-kii. Kombiyuutarkani waa all-in-one. All-in-one-kan waa ka duwan yahay all-in-one-kii horaan ku soo aragnay cashirkii hore. All-in-one-kani system unit-kiisu waa muraayadda ama shaashaddu waxay ku istaagayso ayuu ku hoos jiraa. Waxaa ku jira halkan memory-gii, hard drive-kii iyo processor-kii. Kani waa mouse-kiisii oo wireless-a, kanna waa keyboard-kiisii oo wireless-a. Faa'iidooyinka ay ka helaan dadka isticmaala kombiyuutarada desktop-ka ah ama all-in-one-ka kombiyuutarada ah waxa weeye in ay leeyihiin monitor ama shaashad weyn. Shaashadaas ay ka dheehan karaan kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan, oo waa shaashad indhaha u roon. Waxa uu kaloo wataa oo ku fiican yahay desktop-ku inuu leeyahay full-size keyboard ama keyboard aad iyo aad u buuxa oo lambaradiisiina ku leh dhanka midig, iyo wuxuu wataa mouse ka baxsan oo ag yaalla si aad u isticmaasho. Kaa wuxuu uga duwan yahay kombiyuutarka notebook ama laptop-ka oo kaab keyboard-kiisii iyo mouse-kiisii ku dhex dhisan yihiin. Marka waxay keenay muraayaddan weyni in ay tahay sahal si loo akhriyo wax. Muraayad weyn haddaad wax ku akhrinayso aaday u fiican tahay. Keyboardada full-size-ka ah markaan ku leeyahayna waxay ku yimaadaan lambar, oo lambarka waxaad ku soo aragtay keyboard-kan lambaradaas ku yaalla ayaa laga wadaa numeric keyboard, oo keyboard waxaa jira haafa iyo keyboard lambaro wata. Numeric keyboard sidaas ayaa laga wadaa marka, waxaana sahla in lagu qoro lambaro adigoo markaas samaynaya sida inaad haddaad leedahay online banking ama bankigaaga aad ka dheehan karto dhaqaalaha kugu jira online-ka. Intaad tagto shirkadda aad lacagtaada ku kaydsato website-kooda, aad online banking samayn karto, ama isku dheelitirka dhaqaalaha aad haysato, wixii kusoo galay iyo wixii kaa baxay, si aad u samayso waxaad u baahan tahay keyboard ay sahal tahay si wax loogu qoro oo lambarada ku leh qaybta midig. Dadka isticmaala desktop-ka waxyaabaha kale ay aad iyo aad uga faa'iidaan waxaa ka mid ah in uu leeyahay mouse ag yaalla oo ay sahal tahay si loogu isticmaalo screen-ka weyn. Wuxuu taa uga duwan yahay kombiyuutarka notebook-ga ah oo wuxuu wataa touchpad. Laptop-ka ayuu arintaas uga fiican yahay. Badanaa kombiyuutarada desktop-ka ah waxay wataan muraayado size-koodu uu yahay 19 inch ilaa iyo 24 inch, waxaa jira 27, 32, dhirir iyo ballacba. Kombiyuutarada notebook-iska ama laptop-ka waxay ku yimaadaan 10 ilaa 16 inch ayay ku yimaadaan ballac iyo dheerarba. Laptop-ka muraayadihiisu in badan bay runtii ka yar yihiin muraayadaha desktop-ka ku yimaada. Qaybta uusan ku fiicnayn kombiyuutarka desktop-ka waxa weeye wax la qaadqaadi kara ma ahan, oo meesha rabta lama aadi karto.
waxaad uga tagaysaa gurigaaga hal meel una badanaa yaalla. Kombiyuutarka desktop systemka ah iyo midka all-in-one-ka ah waxa ay yihiin xoogaa yar kuwa ay wax yar dheera dhib tahay sida la isku xirxiro marka koowaad, maxaa yeelay waxay wataan alaabo loogu xirayo korka sida keyboard iyo mouse. Waxaa taasii dheer in desktopku oo xoogaa yar ka qaalisan yahay laptopka, oo laptopka waxaa laga yaabaa qiimo yar inaad ku hesho, balse desktopka qiimaha wuxuu ku xiran yahay xawaaraha iyo baaxadda iyo sayska aad dalbato. Haddaan u soo dhaadhacno dhanka notebooka ama kombiyuutarada loo yaqaano laptop, laptop waxay ka timid lab waxaa la yiraahdaa dhabta, toobna waa korka. Marka dhabta saaro kombiyuutarka la yiraahdo laptop waxay ka timid dhabta saar. Laptop waa kombiyuutar dhabta la saarto. Kombiyuutarkaasoo wax walba oo desktopku lahaa leh, waxaana waxaasoo dhan lagu soo koobay hal meel oo muraayadii, keyboardkii iyo touchpadkiiba ku wada dhisan yihiin. Kombiyuutarka laptopka ii ma ahan mid yar ama khafiif ah, balse waxa weeye waa mid portable ah oo la xambaari karo meesha rabtana geysan karto, wuxuuna ku fiican yahay in uu ku shaqeeyo batterigiisa ku dhisan hoostiisa. Batterigaasoo kuu ogol inaad isticmaasho 2 saac ilaa iyo 6 saac, laptopyada qaarkood waxay kuu ogolyihiin ilaa 10 saacadood. Marka adigoo markaa ka maarmaya inaad soo qaado chargerkiisii ama fiiladii lagu xirayo korontada. Si caadiya waxaad u samayn kartaa inaad notebookaaga aad ku xiri karto dabka derbiga ku dhagan oo korontada inaad caadi u geli karto. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee notebooka uu leeyahay sidaan uga soo hadalnay waxaa ka mid ah inaad meel walba la aadi karto, dhaqdhaqaaqa guriga dhexdiisuna ay aad u sahlan tahay, haddaad rabto qolka fadhiga inaad la gasho, haddaad rabto qolka jiifka inaad la aado, sidaad jeceshahaba meel alaala meeshaa rabto ayaad u qaadi kartaa. Khaasatan marka aad safrayso, laptopkaagu aad iyo aad buu ku anfacayaa airborrada iyo sida meelaha kafeega laga cabo kale, waxa ay leeyihiin wireless, marka internetka inta ku xirmato ayaad isticmaali kartaa haddaad rabto. Marka sidaa u jeedo, laptop picture-kiisu waa kana, oo ah screen-kiisi meeshaani ku taalla waa shaashadii, meeshaana waa keyboard-kii, meeshaana waa touchpad-kii aan ka soo hadalnay, halkaana waa kombiyuutarkii ayuu caadi u tilmaamayaa, oo wuxuu leeyahay waa notebook PC. Marka notebook PC waa shaashad iyo keyboard iyo mouse isku dhagan oo calooshii ay ku shaqeynayeenna keyboard-ka ay ka hooseydo, sidii aan uga soo hadalnay casirkii hore. Waxyaabaha uu ku liita laptopku waxaa ka mid ah in shaashadiisu ay aad u yar tahay marka la barbar dhigto desktopka, taasina waxay keeni kartaa problem haddii indhahaaga aragtidoodu xoogaa yar ay daciif tahay. Waxaa kaloo taasii dheer, keyboardku aad buu maaragtay cariir u yahay oo dadka qaarkood dhib bay ku tahay inay wax ku qoraan. Sida ay u badan yihiin laptopyadu, waxa ay wataan touchpad aad u yar ay dhib tahay si screen-ka loogu dhaqdhaqaajiyo. Markaad u barbar dhigto mouse-ka oo desktop systemka ku xiran, aad bay u yar tahay runtii. Dadka badanaana qaarkood waxay arkeen inay dhib tahay touchpad-ka si loogu isticmaalo laptopka, sidaa darteed ayay waxay ku xirtaan mouse external ah. Laptopyada qayb waxaa jirta la yidhaahdo 2-in-1 notebooks. 2-in-1 notebooks waa marka aad ka hadlayso qiimaha ugu sarreeya ee notebook ama laptop ka suuq yaalla uu noqon karo. Waxaad helaysaa in uu kuu ogol yahay marna inaad u isticmaasho notebook ahaan, marna inaad u isticmaasho tablet ahaan. Tablets waxaa la yidhaahdaa waa qalab kuu ogol inaad touch screen inaad u isticmaasho, sahalna ay tahay si loo qaado, keyboardna badanaa ma lahan. Waa sida Amazon Fire ama Apple iPad ama Samsung tablet oo kale. 2-in-1 PC-ga, marka 2-in-1 PC-ga badanaa waxa ay sameeyaan screen-ka iyo keyboard-ka ayaa la kala fuji karaa, oo qaybta hoose iyo qaybta kore. Markaas baa inta meel la aado ayaad qaybtii screen-ka aad kaliya isticmaali kartaa, qaybtii keyboard-ka ahaydna waxaad dhigi kartaa meel oo waa kala fuqayaa. Laptop waxa waaye muraayadda iyo keyboard-ka qaybta hoose la kala fuji karo. Marka 2-in-1-ku wuxuu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay qaybtii ahayd notebook oo kale oo in la isku laabo mar la qaado, marna in inta la kala fujiyo muraayadda iyo keyboard-ka, muraayadda kaliya inta qaadato aad shaqadii meeshaas ku qabsato adoo isticmaalaya touch screen-ka, balse qiimahooda xoogaa yar ayuu qaali yahay markaad u eegto notebook caadiga ah.